kulan maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa ku dhaxmaray madaxweyne Biixi iyo ergada dhexdhexaadinta ka wada khilaafka xukuumadda iyo mucaaradka ayaa ku soo dhamaaday safkarad laga gaadhay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku xidhan xabsiga Mandheera. Waxaan u soo garanay in odayaashii ergada ahaa inta badan soo diyaarin loo yeero oo maanta ayna waxba isla dhaafin oona arrintaasi nagu rafanin. Marka hadalka maanta waxaan hoggaaminayaa guddoomiyaha guurtida. Isagaana hadalka siin doona haddii Alla yiraahdo. Mar haddii aad suuqa ii yeedhay oo shirkan u yeedhay, dee waxaanu kaa codsanaynaa maxaabiistiiba horta belberigii dhaweyto mudaaharaadka lagu soo xirxiray, dee horta sii dayo maanta inaga siida. Qodobkaa waxaan jeclahay inay inaga fulo. Laba arrimood ba halkan maalintii madaxweyne isugu keen dambeysay. Mid waxay ahayd tii ahayd magaranaysay taa maxaabiista waad ku mahadsan tahay, midna waxay ahayd tii in halkaa raggii la isku keen keeno oo ka wada hadashaan arrinta iyada. Hawshii waa la soo dhaweeyey, way fiican tahay, meel wacan bay maraysaa. Maxaabiistii waad aqbashay oo waad ku mahadsan tahay. Shirkeenu saaka aad buu u miisaaman yahay una qurux badan yahay. Cumar Saadiq, telefishinka CBA, Hargeysa. Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo $100 oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bar data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 8854 ama shilinka xidig 225 ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom.